shirka golaha wadato shiga qaranka oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho uu shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana ay qayb ka ahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, ku xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kaasi oo looga hadlayay xaaladda amniga dalka gaar ahaan wajiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta ee Al-Shabaab looga saarayo Soomaaliya dhamaystirka arrimaha deenacfinta iyo dhaqangelinta heshiisada ee hore u gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa maanta lagu wadaa in la soo gabagabeeyo sida uu qorshaha u yahay shirkan ayaana waxaa la qorsheynayaa in laga soo saaro warmurtiyada ay ku heshiiyaan madaxda iyadoo qodobada ugu waaweyn ee shirkaasi looga hadlay ay ahaayeen amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab deenacfinta iyo arrimaha dastuurka kuwaasoo madaxdu ay dood ka yeesheen intii uu shirka u socday sidoo kale qodobada qaar ayaa shirka dood adag ay ka yeesheen madaxda iyadoo wali heshiis aan laga gaarin qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen arrimaha dastuurka maadaama Puntland ay ka maqan tahay shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada xubinta ka ah dawladda dhexe ayaan sidoo kale waxa aan ka soo qayb gelin madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Said Cabdullaahi Deni oo khilaaf uu kala dhaxay madaxda dawladda sidoo kale shirkii shirkan ka horeeyay ee ka dhacay magaalada Baydhabo ayuusan ka soo qayb gelin madaxweyne Said Deni iyadoo uu golaha u saaray guddi ka kooban madaxweynayaal dawlad goboleed oo madaxweyne Deni kala hadlay arrimaha u tabashada uu ka qabo arintaasi ayaana noqotay mid aan dhaqan gelin iyadoo wali uu sidii u taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhaxay madaxweyne Deni iyo madaxda dawladda Soomaaliya madaxda dawlad goboleedka Puntland ayaana waxa ay sheegtay inaysan waxa ka soo baxa shirka golaha wadatashiga qaranka aysan aqbalaynin maadaama ay ka maqan tahay sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dawlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Saciid Juha anagu ma aysan ahayn shir muddo dheer waxaanu calaamadsanayd maalinta doorashada Puntland oo 2020 ka ahayd oo hadeerna sanadka ugu dambeeyay ku jiro oo kalandarkeeda la ogaa waxa la yaab leh waxa loogu soo beegay iyadoo maalmuhu badan yihiin maalintii Puntland ay ku jirtay maalintii codaynta ahayd oo taariikh ahayd 2020 sano ka bacdi iyadoo la sugi karay anaga kama fili karin anaga shirka inaan dhamaanno hawsha gacanta aan ku haynay awgeed oo ah shaqada ugu muhiimsan oo maanta runtii Soomaaliya taala wax amni ah oo rasmi ah oo shaqada daba aan haynay marka shirkaasi anoo kii koorayna ma naaniban dhawro doodaha oo dhaxayeen waa jireen marka dawar badan ma hayno wixii ka soo baxaana qayb aan rajaynayna maya kama noqon karo waxaan qayb ka ahayn anagu waxaan qayb ka ahayn kuma gowracnin moogi wax looga doodayo doodayada iyo aragtideeda waan qabnaa doodaha lagu kala kacayna waa jiraan shirba aanu ka maqnayna waa jiraan mana aanan go'in mana aanan fogaan waxaanu sheegnay dood inaan noqono dooduna waa dood dawlad dhismaha Soomaalida oo doodeedu ay tahay anoo shaqo rasmi ah nahayna waxaanu qabnaa miska aan la imaanayna maalinteeda laakiin kuma gowracnin waxaanan qayb ka ahayn anagu sidaa Madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaa hore waxa uu sheegay in uu maamulkiisu u dhaqmayo sidii dawlad madax banaan inta heshiis laga gaarayo arrimaha la isku hayo. Shirkan lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ayaana waxa caqabad ku noqonaya ka maqnaanshaha Puntland maadaama madaxdu ay heshiis ka gaarayaan arrimaha dastuurka. Shirarkii shirarkan ka horeeyay ay sheegeen in qaar ka mid ah ay wali ku dhiman yihiin dawlad goboleedka Puntland. Wadatashina ay ugu direen balse wili uu sidii u taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeya madaxda Puntland iyo sidoo kale madaxda dawladda dhexe u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena